magaalada laascaanood ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay ku taamaysay inay noqoto maamul ka madax bannaan jamhuuriyadda somalilan maxay tahay sababta hogaamiyayaasha deegaankaasi ugu dambaynta somalilan isugu soo dhiibaan oo ay heshiisula galaan maxaa ka hortaagan madaxda soomaaliya inay ka dhigaan magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ma <muchita> og tahay xaqiiqada ay deegaamada soomaalida qaar ka mid io indhaha ka laliyaan hase ahaatee ah mid hortaalla warbixinteennan ayaynu daaha kaga rogaynaa afar qodob oo xaqiiqada ku arooraya iyo tusaaleyaal nool oo soo gebagabaynaya rajada maamulgoboleedka magaalada lasacaanood ee xarunta gobolka sool tan iyo markii waddanka soomaaliya loo sameeyey ismaamul goboleedyada ah ayaa waxa kasoo ifbaxay bariga ka somalilan dad u ololaynaya in magaalada laascaanood oo keliya ay noqoto maamul goboleed hoostaga dowladda federaalk ah ee soomaaliya rajadan iyo riyadatan oo ay kusoo hongoobeen hogaamiyayaal siyaasadeed oo xeel dheera oou ka mid ahaa allaha u naxariistay cali khaliif galaydh ayaa noqotay mid midhadhali weyday dadka arrintan dabada ka riixayay qurbajoogga ahina waxay u muuqdaan kuwo foosto gunta ka doloosho biyo ku dhaaminaya tusaalaha nool ee ugu horeeya haddii aynu gudagallo heshiiska lagu saxeexay kun sagaal boqoliyolixdankii magaalada addisabaaba ee xarunta waddanka itoobiya ayaa waxa uu mamnuucayey in xuduudihii isticmaalka uu ka sameeyey waddamada afrika wax laga beddelo habayarhaatee haddiiba nadaam deegaamaysan laysku raacayana gobollada ka kala tirsan waddanka kiiniya iyo itoobiya ayaa ka mid noqon lahaa dowladaha dhulka soomaalida ka jira somalilan iyo soomaaliya ayaa waxay leeyihiin xuduud uu isticmaalkii sameeyey oo heshiiskan khuseeya kaasi oo ay laascaanood gudaha ugu jirto waana sababta koowaad ee aanu soomaaliya u hoostegi karin maamul goboleed ku jira xuduudka somalilan brofesor cali khaliif galaydh allaha unaxariiste oo in badan dabada ka riixayay maamul goboleed laga sameeyo magaalada laascaanood ayaa waxa uu la kulmay madaxweyne xasan sheikh maxamuud wakhtigii uu taladahayey markii hore waxaana uu kala hadlay inuu aqoonsado maamul goboleedka laga samaynaayo bariga somalilan hase ahaatee waxa uu ugu jawaabay somalilan inay wadahadal la fureen oo ay iyagoo isku dhammaystiran iman doonaan ama ka goy doonaan soomaaliya iyagoo isku dhammaystiran hase ahaatee heshiiska kunsagal bqoiyo lixdankii la sameeyey uu is-hortaagayo in maamul goboleed ka tirsan soomaaliya laga sameeyo somalilan waana qodob kale oo quusinaya dadka dabada ka riixaya in maamul loo sameeyo magaalada laascaanood ugu dambayntiina taasi waxa ay keentay inuu isa soo dhiibo oo somalilan wadahada la furo lana heshiiyo birofesor cali khaliif kala idh allahaunaxariiste dastuurka ay ku heshiiyeen shacabka jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa uu dhigayaa lixdii gobol ee somalilan laysku odhan jiray inaanu gobol keliya tiggoonni u goosan taasina waa qodob ka leh oo rajada soo gebagabaynaysa lagu doonayo in maamul lagaga sameeyo magaalada laascaanood oo keliya qodobka afraad ahna kan ugu dambeeya ee soo gebagabaynaya rajada iyo riyada ay dabada ka riixayaan dadka qurbajoogga ahi ayaa ah gobolka sool waa la wada degaa taasi oo aan suurto gelinayn in deegaan quri uu aqlabiyad ka noqdo oo waxa uu doonayo uu ka samaysto waxayna keenaysaa haddii ay deegaamadaasi isku raacaan goonni ugoosadka iyo inay dowladda federaalka hoos <muchos> tagaan in dadka shacabka ahay iska hor yimaado tanina waa qodob kale oo aanuu u suurtagelayn riyada maamulka loogu doonayo magaalada laas caanoode xarunta gobolka sool arrintaa ay deegaamada qaar dhulka soomaalida ahi indhaha ka laliyaan ayaa ah somalilan inay ahay dowlad madax bannaan xuduudaheedana uu sameeyey waddankii ingiriisku tani ayaa ah cadceedda aanay calaacashu qarinayn waana sababta ay u aqoonsan waayeen madaxda soomaaliya maamulka ay doonayaan dadka qurbajooga ahi in laga sameeyo bariga somalilan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ulasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu jirto مرك أدلس ودكتور أبليكيشن كدهب شيل إعادة العاقد استعمال كورك خدمة الآن تري فري وكل سهلية إن ستحت تشاري وقوة راية إعادة دريسو درايسه دل عن واحد خدمة أهلقة الغاقات ذهب شيل هالفضي ديها جمالي دي